munaasibad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimayo xisbiga kulmiye ku soo dhoweynayay taageerayaal ka soo jeeda degmooyinka gacan libaax maxamuud haybe maxamed mooge iyo 23 May ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha xisbiga kulmiye wasiiro xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaashii ku soo biiriyay xisbiga waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxay xisbiga ku doorteen waxaana hadalladoodii ka mid ahaa hadday cidinaga xinto adeerada way joogan aniga lamaga wada garanaysa waxa loo baahan yahay yaa farmaajay inaga celin kara yaanu halkaa u soo dhaafi karin sabankii dagaalada dirirtii iyo colaadaha fulihii diboode ee dibadaha u dhoofiyo geesigii ku daafacee dagta qoriga saartay miyay doorkan maanta isku darajo helayaan mas-uulkii xisbiga wadani wuxuu noqday mas-uul jilicsan marka waxaan isla qaadanay in dhammaan dhallinyaradii aan suldaanka u ahaa inaanu xisbigii kulmiyaan taageero muujinno hoggaan jilicsan iyo talo jilicsanba jar bay kaa tuurtaa waxaan u sheegayaa dhammaan dhallinyarada soomaalilan in caqligooda muruqooda iyo codkoodaba aanay ku luminin ballanqaad xisbi mucaarida oo madmadow ku jiro inuu helaya iyoin kale dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa ninkii waxayuunba wax ballan qaada xisbiga kulmiye soo raaca haddaan lahay annagu dhallinyartii iyo dadkii maxay talay mustaqbalka sugayaba inuu xisbiga kulmiye yahay xisbiga qura ee xanaanaya bulshada mar labaadna ku noqon karaya inuu waddanka hoggaamiyo annagu uma baahnin qof hurda qof luloonaya waxaan maanta halkan ka caddaynayaa oo aan kaga dhawaaqaya anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qabaa inaan iska risaangareeyey ama aan iska casilay xubinnimadii xisbiga wadani isla markaana aan si rasmiya ugu soo biiray xisbiga horumarka iyo midnimada ee kulmiye sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maxamed iid dimbiil guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka maroodi jeex iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee garabka haweenka xusni maxamed warsame guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga kulmiye jaamac shabeel siyaasi cabdikariin xiniif xafladeenna si rasmi iska furanaynaa waxay daaran tahay xafladeennani xubno mas-uuliyiin ahaa taageerayaal ahaa oo xisbiga wadani ka tirsanaa oo ka soo diga rogtay wadani kuna soo biiray xisbiga kulmiye iyada oo dadka ama xubnahaasi aanay ahayn xaafad gaara waxaa aad iyo aad aad maanta farxad weynoo ah hablaha sharafta leh ee nagaga soo biiray xisbiga wadani ee sida quruxda badan u hadlay ee gabayada qiirada badan ee naga oohiyay yidhi waad isalaamaya salaanta ka bacdi ee waxaan la kulmiya ugu ina wada deeqaya waa madashaa la isku arkayan cidiba ka baxay waxaan idinla ku soo dhawaada gacma firmaanti ku soo dhawaynaynaa qalbi furmaanti ku soo dhawaynaynaa waxaan soo dhawaynaa marka hore halyeeyadii goobta ka hadlay wiil iyo gabarba ee hadalka dareenka taaban ayo halka soo jeediyey waxaan idinlaa soo dhawaada codka nool ee halkanaad kaga hadasheenna inaad kulmiyo uga hawlgashaan baan idinka rajeynaya intaa sii xoojisaa weliba mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ku soo biiray maantae ka mid noqday xisbiga kulmiye waanu idinku soo dhawaynaynaa waana xisbigiinnii taladiisana maanta laga bilaabo waxbaad ku leedihiin waxaa hadal haddii inuu la odhan lahaa maanta inankaasaa yidhi la yidhaahdo allamagan gunaanadkii waxaa munaasibaddaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi waxaana hadalladiisii ka mid waxaan ka rajaynayaa sidaa aad talada noo moodeen in ilaahay anaga noo hirgeliyo kuwii waxaad tabanayseen iyo taladaad doonaysaan ku dhaqaaqa ilaahay annagana haga dhigo aynu ku wada ducaysan qofka kulmiye soo gelaya sida xeerkiisa ku qoran qodobka xisbiga lagu soo galaayo qofkaas waa inuu yahay
قف مير قبة سمعت كل برشدة الله يقانو إلهي كعبصدة بنا آدم يقانا وحب وناكسر موية آن بات وقيس وحن كدولة يا دل يرادة كل مير ميري جوغان با إنا يكورتغان فلالك حافظها كد عايمك إيداء يرتا إيه يقو يستيرها يرسل تولي عبد الرحيم أحمد مهدي كلسن تيفي هرقيسا.